kulanti wanaagsan daa wadayaal waa suubdaanka TV oo ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qabuurihii iskuul booliisiga dawladdu waxay ku dhawaaqday in lala wareegay meedadka lafaha noqday in laga saaro guud ahaanba war la yaab leh iyo wararkii hore loo beeniyay oo run noqday iyo sidoo kale go'aanka maanta hor yaalla umada Soomaaliyeed iyadoo shalay lagu qasbay muwaadiniin meedkooda kala baxay iskuul booliisiga inay raali gelin bixiyaan wararkeenu ku baahina baga suldaanka TV wasiirka gaashaandhigo ku dhawaaqay hadda إن قبور أن لغو أركي دونين عسكول بلوسية إيا واحا كادا لكرا أيان مغال كان كوفا فاهي دونا دقالك عصوبة فايسل علي ورابي عبد الرحمن عرو بيشك غير حجيس أو لكرا صفتي عرية فايسل موسب يحي أو عيارية شاحتي دو رشد لغو جوجي لها حكت عيدا مهرلي أو لديري سول يسناك أو لسوورين أيو إن حيصل لغا أبور أيو وربيحين كسابسين أيام كلاو داقيا وركينا كلاو حمي كاميدا ما مولودة جبلان إيا كوفر قلبت أو عليس وين saaray dawladda Soomaaliya xogta imaraadka iyo sidoo kale Kenya oo socdaal ku kala tagayaan lafta gareen iyo Axmedoobe muqaalkan ayaan ku eegi doonaa wararkeena kale waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Miyo ka adkaada Saciid Cabdullaahi Dan hoggaamiyaha Puntland iyo Saudiga oo diiday in Falastiin laga taageero xajka iyo fadeexad dul hoganaysa Riyad badhabaasa in xiriir cusub uu bilowday Israa'il iyo Saudiga qodobadan ayaan ku dul istaagaya daawadayaal Suudaanka TV waxaan idin codsanayaa inaad share gareysaan muqaalkan oo saaxiibadaad gaarsiisan like-na noo saartaan si aan markaas ay u noogu noqoto fariin farxad waad mahadsantiin aynu ku bilowno warkeena kooban qaybtan waa xasaasi daawadayaal dawladda Soomaaliya horey ayay u beenisay warkan ah in lala wareegay qabuurihii iskuul booliisiga warar aynu baga suldaanka TV horey aan ugu baahinay oo dad badan aan ugu dhaliileen waxaan ku sheegnay saddex dhinac in loo qaybiyay qayb ganacsatay la wareegtay qayb hotel 5 star laga dhisayo iyo qayb loogu tala galay saldhig turkigu uu ku dhisay ciidan dad badan ayaa lagu culaadiyo fariimo noo soo diray noo hanjabay xitaa maantana wasiirki gaashaandhiga ayaa soo istaago yiri dhulkan hal qabri lagu marki karo isweydii marka waa su'aal u baahan jawaab dhulkan waa dhul dawladeed oo waa sax dawladda dhulkay leedahay in la wareegtana waa sax laakiin mowtadu xaq dhowr ayay leedahay taasi waa qodob qodobka labaad dadka in runta loo sheego shalay waxa halay afayanka booliska Soomaaliya wuxuu la waxba kama jiraan wiilkii Ajakis uu dhalay oo la baxay aabihiis Ajakis ayaa markii uu hadlay markaas uu yiri waxaan la yiri qabuurihiina meedada kala baxa ayaa inta la soo qabtay xabsi la keenay la yiri raali gelin bix warka siyaas ha u dhihin cadaaladda marka iyo beenta iyo propagandada hadii masuuliyiinta dawladda ay horboodayaan yay taa cidda la aaminay isweydii marka bal muuqaalkan ila daawado waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlaya qodobkan oo waliba ku doodaya ku indhacad dhulkaas waxaan u aragnay inuu muhiim noo yahay sidaa daraaddeed qabuur laguma arki doono waliba waxa garab taagan culimo Soomaaliyeed oo qaaliya bal ila daawado muuqaalkiisa wasiir jaamac waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ku fadhida dhulka laga hadlayo waa dhulka kasoo bilaabanaya irida airport-ka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano oo ku yimaado isbitaalka Yardimeli inta u dhaxeyso iyo badda inta ka xigta waa dhulkaas dirbi ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dawladdu iska lahayd gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyay waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo waa mid midda labaad shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halka ku jira dawladdu sida ay maaragta culimadu ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qabuurahan wixii oo fatwa ah ama diin ay quseysana culimada ayaa ka hadashay dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu prosesska ka soo bilaabanayo oo halka la tagi doono marka kadib
taliska booliska oo meeshan gacanta ku haayo qofkii oo procedure-kii soo maray oo u yimaado sidaas ayay haddeer hawshan dadkii u xilsaarnaay u diyaariyeen waxaan rajaynaynaa in si maaragtay sharaf leh karaamo leh ku dhamaato dhulkaanu uu noqdo dhul adeeg umada Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisa iyo sharafkiisa looga shaqeynayo waxa iska jiri doonto sida caadada ahayd oo shirka gaashaaniga Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac dhulkaas dawladdu inay la wareegto ceeb ma laha laakiin in dawladdu ay been sheegto ayaa ceeba waxaan saas u leeyahay shalay markii doodaanu ay taagneed oo dadkii ka hadlay lagu culaadiyay oo anaga suldaanka TV aynu ka mid ahayn beenaalayaal dadku ay nagu tilmaameen isweydii ma dawladda been sheegaysa mise suldaanka TV ayaa been sheegay sababtu ay tahay dhulkan hadda wasiirku ka hadlayo lala wareegay dawladdu shalay way beenisay muwaadiniintii la baxay meydadkooda ayaa lagu qasbay inay beeniyaan intaasoo dhaafi maayo oo intaasoo gudbaya Faisal Cali Waraabi Cabdiraxmaan Cirad Dagaal ayaa ka dhex qarxay Muuse Biixa ayaa isku diraalay arintaas waa arin kale oo cajiib ah waxa hadda soo baxaya warar sheegaya in Faisal uu shir jiraa id qabtay saacada ka hor weerarna ku qaaday xisbiga wadani oo yiri ma tartami kartaan aniga musharax ka agar xajis waa arin kale oo culayskeed leh arintaas Muuse ka dhex galumeystay leeyahay isaga isku diray isagaana ka dabeeya waana sababta Faisal uu weerarka ugu qaaday xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaamiyo bal codkiisa aynu isagana dhageysano Faisal oo hanjabaya oo leh suldaan aan ahay musharax aan ahay cirro iska tago من المشرح هذا هم الناس اللي زانتوا دماغ ما يعرفنا تشين بول بهاي استبدل بول بهاي ده كان كل مية لما ها شو هبت هو جاي باين وده عادي لا بد كل مية واقعي واقعي شركة لانه خيانة نبغى خيانة ليه تمام يا هوس يصير سوي شيء لك كل مية إن إذا هاي شركة إن ما رأي واحد نبغى أصبيا يعني ما كان سال وسير وسير أنت حد يميل شيء ما أنت صنع له هذا يلا وح تلاف كل مية هو أنت على البيت فيلا شيء هو بدين يميل ما أنت فيلا شيء يميل من بدأ أنت شقين عندي لا وهم قال لي قد بدي من الحين شرط ويا رجالي أجمع كل وحها بس هو من اللي صار فار فار وشيء أنا هو ويشين وفي زمان تجنا شيء تلامع wixii dalka ku dhacay anigu maan farxaday laana maku ay wax xumaanay dhacdo aduuna ku taagan yahay la isma baarbaaro war maxayna yeelaabaan laga maxaa tala inuu dadku gudeeyo wixii tiga halka la iska dhigo ayaa doonin laakiin hadda waxa balaantay in soo far fayrak fayrak ay naga tahay maxaa dadayn waxa leeyahay maalinta qabsateen aad noqotay daakhilka madaxweyne muuse noqday ayay ahayd waxaad aad sheegaysaa dadka leedahay maanta waxba xadeen inaad sharciga u martaan oo xisaab xilli gelisaan laakiin maanta laba nin ay maado yooyootamina shacabka reer Soomaal ma baana maalinta taasay waan maqlay in madaxweynuhu yidhi arrintaa la galo la yidhi haddana wax xisbigeen yaayan taataaban maanta lama ka taataabataan maayaan waxaan leeyahay markaan inaga daayay shacabka reer Soomaal waa baahan waxa saan u qabanaynaa horena u qabanay adoo ilaahay rasuul noo jooga ciidamadii ay seen u diyaar garay lahayn ayay la idinka baxay laakiin in aad arkay tuuba tahay iyo aadaba dad ka dhacay dal lagu xukumo dad umar lagu hoggaamiyo waa hagaag waa Faisal Cali Waraabe saad maqlaysan daawadayaal oo laba xisbi ee wadani iyo sidoo kale kulmay weerar ku qaaday isagoo labada kulmiye ula jeeday xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiye Muuse Biix waa hagaag wararkan kale ayaan eegaynaa maamulada Jubaland iyo Koonfur Galbeed culays weyn ayay saareen dawladda Soomaaliya waxaana la leeyahay inay safarro ku aadayaan dalalka Kenya iyo Imaaraad hoggaamiyaha Koonfur Galbeed magaalada Nairobi ayuu ku sii jeedaa hoggaamiyaha Jubaland wuxuu ku sii jeedaa wadanka isotag ee Imaaraadka Carabta dawladda uu hoggaamiyay madaxweyne Xasan marka culays weyn ayay saareen sababtuna waa inay ka soo horjeesteen qodob walba
oo masirka umada dan waa sida ciidanka Itoobiya inay baxaan dalka ay ka guuraan guud ahaanba sidoo kale iyadoo aan horay wax doorasho markaas aan laga wada hadlin oo si hoose loo heshiyo kari oo la yiri agoost aan isku imaano wixii doorasho markaas aan banaanka keenayna heshiiska inuu noo socdo haddana intii yarad ayay ka baxeen oo lagu la balamay sababtoo ah lafta garana hadii ciidanka Itoobiya ka baxaan waa ogsoon yahay inuu san kursigaas nabadgelyo ugu fadhi doonin haddii uu doorasho aadana uusan ku soo laaba karin oo ciidanku ay daaqada ugu soo daadanay waa ogsoon yahay axmedna waa sidoo kale inkastoo axmed oo hadda taageero ka helay imaaraadka oo ciidamo badan loo dhisay oo leeyahay ciidankan ma ahan ciidan shabaab lagu lad inkastoo hadda uu yiri dagaalkii ugu horreeyay maanta ay galeen oo uu bogiisa ku qoray inuu hambaliyay ciidanka haddana inay dagaal galaan dee ciidan ay u yihiin laakiin ajendaha loo aasaasaa ka weyn waxaa la leeyahay marka caqabad weyn ayay ku yihiin dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo qorshihii doorashada arintaas ayaana u muuqata mid culayskeeda leh marka la qiimeeyo waxa dhacay wixii la filay karay iyo dooda miiska saaran oo ah mid muhiim ah haddaba siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay madaxweynuhu walaac weyn ayuu muujinayaa walaacaasna waa in saaxiibadii ugu dhowaa ay dhabarjibin ku sameeyeen dowladdii dhabarkana ka toogteen waa labadii saaxiib axmed iyo lafta gareen warar kale waxay sheegeen lafta gareen markuu nairobi tago inuu qatar usii gudbi doono turkiga uu tagi doono halkaasna ku soo maqnaa doono dhowr iyo toban maalmood turkiga iyo qatar waxaa jooga mucaaradkii ugu waaweynaa farmaajo jooga shariifa jooga turkiga inuu kulamo la soo yeelan doono war gaara ayaa sidaasi sheegay oo halkaas uu ka bilaabi doono inuu raadiyo garbo siyaasadeed oo berri ka maalin kursiga ku difaaci kara soo joogiisina waa sii joogiisina aydan ugu jirto qodobadaas wixii kusoo kordhay waan igi doonaa xasan sheekh ma ka adkaaday saciidani mise isaga laga adkaaday madaxweynaha puntland warqado ayuu qorayaa hadda derbiga ayuu madaxa ku garaacaya wuxuu muujinayaa dhabarjab inuu uga yimid fila soomaaliya puntland wax badan ayay cagaha dhulka ku adkaysatay muujisay inaysan u baahnayn dowladda dhexe ee soomaaliya dani wax badan ayuu cabur isku celiy u iscaburiyey laakiin markii dambe waa isceli waayey markii wasaaraddii maaliyaddu ay u caddaysay dani oy tiri saddexda biloodeena soo aadan mushaar ma bixi karno saddexdii la soo dhaafan mushaar lama bixi waa lix bilood oo xiriira deeqaha ay maamuladu ay qaateen iyo dhaqaalaha lagu taageero dowladda soomaaliya qaybtii puntland way xayiranta qasnada wasaaradda maaliyadda ku jirta ilaa hadda saciidani isagoo lacagtii u jeeda maalmo ka hor waxaa lagu ballamay in dani muqdisho yimaado loo fasaxo lacag $20 million oo dollar ee puntland ay xaq u leedahay waa sax puntland qoondadeedu ma ahan wax la siyaasaday karo way wanaagsan tahay in loo fasaxo sababto ay tahay puntland dani kaliya maaha puntland waa puntland danina way ka horreysay wayna ka dambeynaysaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee muqdisho jooga baydhabo jooga kismaayo jooga ayayna lamid yihiin muwaadiniinteeda intaas markii dani la yiri muqdisho imow lacagtaasna waa la fasaxayaa shirkana kasoo qaybgal cagahu dhulka kusii adkaysa waa diiday wuxuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo wakiilada beesha caalamka nairobi uu tagay shir uu la galay waxaa la yidhi xaadir shirarka muqdisho ee masiirka ummadda looga hadlayo kuna soo bandhig cabashadada meesha isku day kale uu sameeyey wuxuu u yeeray wakiilada qaramada midoobay wuxuu geeyay magaalada garowe waxay ku wargeliyeen inaysan waxba ka qaban karin arrinta isagana ay mudan tahay inuu kala macaamilo cidda gacanta ku haysa inta beesha caalamka gacanta dowladda lacag ka soo bixiyaana inaysan garowe geyn karin ayaa loo cadeeyey warqadii ugu dambeysay xala ayuu qoray iyadoo weliba luqad adag ku qorneed saddex dhinac ayaa ugu muhiimsanaa kow in la siyaasaday karin deeqaha dowladda dhexe soo mara ee maamulada loogu talagalay labo in puntland intii dani uu joogayba xasan sheekh inta uu joogay dowladda inaysan wax mashaariica oo dhinaca fidaalka uga imaan sidaa daraaddeed loo baahan yahay xaqii puntland iyo qodobka labaad oo afargelin degdeg in la helo cid dhexdhexaadisa xasan sheekh dani in la helo ayaa ugu muhiimsanaa in saddexdaa qodobo kaloo badan ayaa jira warqaddu dhowr bog ayay ahayd laakiin markaynu qiimeyno qodobadaas ayaa ugu cuslaa saciidani cabasho ayuu muujinaya marka iyo caloolyow iyo walaac sababtu ay tahay intaan ka badan cagaha dhulka kuma sii hayn karo puntland xasan sheekhna waxaa la leeyahay waxa uu yidhi wuxuu ka dhabay aragtidiisii ahayd kuma rabo ay leedahay haddaad i rabaa anigana kuma rabo waana warcad xasan sheekh udhiisa waxaa la leeyahay wax badan ayaa ka halaysan oo culaysya laakiin sida ugu badan way dhaqangalay waxyaabihi puntland ay diido dhan oo diin cafintu ka mid ahayd oo hubku ka mid ahaa oo dastuurku kamid inkastoo dastuurku yii qabyo iyo dood ka taagan laakiin
sida badan way dhaqan galeen taasii waa qodob markaa hadii marka is barbardhig la siiyo dan yaa laga adkada la dhigi kara sida xaqiiqda iyadoo cidna la difreen cidna lagu had gudbay wararka Soomaalida waxa ka gudbayna Saudiigu waxa uu diiday in Falastiin looga dhax ololeeyo xajka xaramka barakeysan oo hadda lagu jiro bilihi ama bishi ee la xajinay ama cibaadada arintaas la yaab iyo ama kaga noqotay in Saudiigu war intaas leeyahay ku dhawaaqo sababtoo ah wax la filay ma aheyn in aan kale waxa la leeyahay Mareykanka ayaa wada wada hadal culus oo ku saabsan Saudiiga iyo Israa'il in heshiis gaaraan waana arin aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo wararka soo baxaya sababtoo ah ma ahan wax qurux badan in xaramkii barakeysnaa oo muslimiintu weliba waqtigoodii la joogay xajinaayeen in la yiraahdo lagama taageeri karo Falastiin oo ah wadan muslima lagu xadgudbay oo kooxo qawliishata ay markaas isku baheysteen arxoogan ayaa ka dhalatay markii dhaleeceen kadib markii wasiirka xajka iyo cumrada Saudiiga oo ku dhawaaqay in boqortooyadu aysan ogolaan doonin hal ku dhiga ama hal ku dhigida siyaasadeed inta lagu jiro xajka isaga oo ula jeeda ficilada garab istaaga loogu muujinayo Falastiiniyiinta dadka dhiban ee reer Qasa nin lagu magacaabo Tawfiiq Al-Rabah oo ah warbaahinta markaas kula hadlay magaalada Riyadh ayaa waxa uu sheegay in xajka loo yaqaan hab cibaado kaliya waxana aad markaas ugu daneynayna inaan xaqiijino nabadda si qof walba si fudud ugu guto markaas cibaadadiisa wuxuu intaas ku daray sida daraadeed xajku waa cibaado oo ma ahan mid loo adeegsado halku dhigyo siyaasadeed taasina waa waxa hoggaanka markaas boqortooyadu ay doonayaan inay xajiyaan in xajku uu markaas ka kooban yahay astaamaha ugu sarreeya ee qushuuc xasilooni iyo diin hadalladan ayaa waxa markaas ay dhaliyeen caro badan oo ka timid dad badan oo muslimiina oo aan ka aha baraha bulshada kuwaas oo su'aalo ka keenay sida aan markaas cadeyn ee hadalka loo dhigay kaas oo u muuqday mid tix raacaya mudaharaadyada caalamiga ah ee laga soo horjeedo dagaalka burbur kale ee lagu haya Qasa iyo qulqulka taageerada muslimiinta ee qadiyadda Falastiin Islaamku waa hab nololeed waana kala qaybsama qaybta siyaasadda iyo qaybta cibaadada Islaamka Nabi Muhammad naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatay wuxuu siyaasadda iyo istaraatiijiyada dagaalka uga hadli jiray masjidka barakeysan ayuu yiri qof qoraal soo dhigay baraha bulshada mid kale ayaa wuxuu iftiimiyay in xajku uu yahay xilli lagu fikirayo nuxurka muslimiinta ama muslimnimada oo ay ka mid tahay diidmada dulmiga qaar kale waxay xuseen in inkastoo uu markaas uu yahay dal miisaan siyaasadeed kule gobolka haddana Saudi Arabia ay sii waddo mowqifka la dhimay ee ka qaybgalka diblomaasiyadda taas oo wiiqday diinta iyo qiyamka quduska boqortooyada Saudi Arabia iyadoo markaas uu socdo xasuuqa qasa ama musnaanta maamulka Saudiiga waa wax uu ka naxo qof kasta oo bini aadama iska daa muslim qaar kamida ayaa iftiimiyay waxa ay warkeen in ay tahay laba wajiilinta masuuliyiinta Saudiiga iyagoo markaas xusay in amaanida amiirka dhaxal sugaha aan loo qaadan doonin dhibaato siyaasadeed waa Maxamed bin Salmaan dhaleeceyntaas waxa kamida Saami nin lagu magacaabo oo falaqeeya dhanka siyaasadda ah hadalka Rabiic su'aal geliyay waxa uu sidoo kale weydiiyay maxay tani la macno tahay ha ka hadlin xasuuqa qasa marka aad ku sugan tahay Riyadh taasoo ku sheegay inaysan suurtagal ahayn dhaleeceyntan waxa ka jawaabay akoonka Inside ee Xarameen oo markaas ah kan rasmiga ah ee labada masjid ee xaramka in markaas loo duceeyo Falastiin ay muhiim tahay ayuu yiri gaar ahaan walaalaheen reer Qasa aan la mamnuucin tanina gabi ahaanba waa been abuur waxa la mamnuucay waa halku dhigyo siyaasadeed hadday tahay waddan iyo gobol kasta kaliya xuska Allah ayaa markaas lagu qaadi karaa labada masjid ee barakeysan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Masjidul Xarameen oo la soo dhigay barta Twitterka intaas waa dhaleeceyntay la kulantay Saudi Arabia war kale Mareykanka wuxuu u ololeynayaa leeyahay in Israa'il iyo Saudi heshiis wada galaan heshiis siyaasadeed waliba taasoo ka dhigan mid kale culus oo aan la dhayalsan karin xilli maamulka madaxweyne Joe Biden
كردوية هاي إنه مركز هذا ماستر هشيث للاجل سعودي عربية كاس أو بلنقاضية المرايكن كود دفاع بقرطية سعودي عربية وجيت كنوا إن إسرائيل سعودية مرايكن كهالملك كود الدجالمان وهذا ما سنتي داود يال نبتقلي